kadib markii la soo gabagabeeyay kulan dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalooyinka Malindi iyo Mombasa oo ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega ismaamul goboleedka Garissa, gaar ahaan deegaanka Ijara, ayaa waxa ay ka soo saareen go'aamo ay sheegeen in lala ogol yihiin inay uga tashadaan aayaha beeshooda. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoonyahanno, ganacsato, dhalinyaro iyo dumar ayaa halkaasi waxa hadalla qaar ka mid ah ka jeediyay ay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay midnimadooda. Maraj Yuusuf oo ka mid odayaasha halkani ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: odayaasha sharafta loo ka soo qayb gashay, culimaawadiinka, dhallinyarada, gabdhaheenna dhammaan aad baad u mahadsan tihiin. Mahad kadib hadal badan ma dhihi kari, diyaarna haddii hadda umanihin. Waxaan hadlaynaa waa soo marnay, maasha allah. Beesha waxay soo martay fadhi badan iyo tashi badan oo ka soo bilowday markii uu dambeysay Malindi, sida loo maalin ka qabsoomay. Kadib Bambaasaan u soo gudubtay beesha Bambaasa. Markaa haddana shirki laba maalin ka socday, maantana ay tahay gabagabadii guul iyo midnimo iyo isku xirnaasha iyo muwaafaqa inaan insha allahu aan hayno sidaan u xoojin jirnay, sidii nagula ogaa, sida fiicneed biidnillaahi. Cabdulaahi Barre oo ku hadlay afka dhallinyarada ayaa waxa uu sheegay inay tahay muhiim in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka ee beesha iyo gaamada iyagu ay gaaraan. Fadhiyadii saddexda maalmood soo qaatay ee Mombasa iyo Malindi, reer Qaasin la yiraahdo inuu asaga fadhiga u lahaa, walaalaha la dhashay reer Qaasin oo dhan inay ogaadaan reerku inuu leeyahay madax asagu taladii ay ka soo go'do, duqeyda inoo hadlaysa, kuwa kaloo inaga maqan dhammaantood. Waxaana habboon in qof walba waxa uu yahay lagu ixtiraamo, ixtiraamkana dadka wada keeni kara ama kala geyni kara. Gabagabadii kulankan ayaa Cabdi Maxamuud Jaqlane oo halkani ka akhrinayay bayaan ay si wadajir u soo saareen odayaasha shirkani ku yeeshay magaalooyinka Mombasa iyo Malindi ayaa waxa ugu muhiimsanaa in bisha soo socota ee November ay 7-aad ay kulan ballaaran ay ku qaban doonaan deegaanka Masalani ee ismaamul goboleedka Garissa, kaasoo ay sheegeen in ay qodobo muhiim ah ay ka soo saari doonaan. Beesha reer Qaasin ee shirka uga socday labada saddexda maalmood, labada magaalo ee kala ah Malindi iyo Mombasa, waxay u mahadcelinayaan dhammaan shakhsiyaadkii iyo qoysaskii oo bokoraadeen ee hiilka iyo hooga la garab taagnaa reer Qaasin inay helaan kursiga MP-ga Ijara. Kulanka reer Qaasin wuxuu muddeeyey kulan ballaaran oo uu reer Qaasin isugu imanayo inuu kaga tashado aayihiisa mustaqbal siyaasadeed. Taariikhdu marka ay tahay 27 November 2021 iyo 28 November 2021, goobta uu shirku ka dhacayana waa Masalani haddii Alla idmo. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Istaa, magaalada Mombasa.